codsigeyga wuxuu yahay in kiiska aad si fiican loo eego laguna daro isheedii meesha ay ka baxday. Qori aa ka ah xabadiisa firir ma noqoto. Waxay tahay gaariga ma lagu horjaray? Waa lagu horjara. Gaariga axmed ma lagu furay gaariga? Gaariga markii oo ninkan isku ku dhacay axmedo oo ku riday ninkan cabdiga. Baaristii aan wadnay waxaan noo soo baxday maadaama gaariga ay saarnaayeen laba qoray ayna kala wateen axmed cabdi axmed cadow iyo axmed raage qataato labaduba ay gaariga ninna horay uu ka xabaday ninna gadaal uu ka xabaday gaarigan uu ku dhex dhintay marxuumka dhintay in labadaba ay yihiin labadii dishay marxuumka uusan meeshana goobta uusan oolin qoray kaleeto cid kaleeto falka geysatay aysan jirin saacadda dhacdadu ay tahayna leyd eeto lix saac iyo bar habeenimo ay tahay cid aan iyaga ahaynoo dilkaa geysatay ama aan ku eedeynayn ma jirta labadoodaa dilka geystay eedeysanaha kaleetana wuxuu ahaa dadka la dhacayo usoo baarayay uga soo aruurinayay agabka iyo waxyaabaha ay wataan maadaama iyaga ay hubeysan yihiin aysan dadkii ku dhiiran karin inay u tagaan isagaa loo dirayay qorihii ku qabanayeen isagana dadku intuu usoo baaro wixii ay wataan ka soo qaado waxa waaye ay qaabkaasi ay ku wada shaqaysanayeen mudane garsoore xukunkii maxkamadda darajada koowaad kaasoo ku soo baxay xaq iyo cadaalad kuna dhisnaay aayadda 45-aad ee suuratu maa'ida laguna fuliyo maadaama uu kama dambays yahay subax galabta maanta lagu fuliyo maxkamaduna isla hadda qolka shuurada ay gasho ayna adkayso laguna fuliyo eedaysanayaasha xukunkaas oo ku cuskanaa aayadda 45-aad ee suuratu maa'ida ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binnafs laakiin qisaaskan waa mumaasalo aan caadi ahayn waa mumaasalo caddaan ah waa mumaasalo ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ilaaliyey nafta aadanaha si aan loogu degdegin haddaba waxaan maxkamadda mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay adkayso xukunkii darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayna si degdega ugu fuliso qisaasta marxuum cabdulaahi cabdi isaaq markaan soo qaadana dhacdada aan u taagannahay waxa waaye waa dhacdo dil ah dhacdadaas goormay dhacday marka waxay dhacday gaari kale lagu horgooyey ama saydkiisii soo galay darawalkama ahayn gaariga cidna ma qasbaynin inuu steerinka la qabto ama uu ku qasbo inuu gaariga seedka ka baxo seedka la galo waa number one nambarka labaad mudane guddoomiye lama muujinin ama lama caddaynin axmed inuu ka soo degay gaariga isaga ah saddex lama muujinin lamana caddaynin lamana sheegin in axmed gaariga hortiisa inuu soo istaagay oo rasaas ku riday falka marka maanta aan u taagannahay markii loo fiiriyo sawirka marxuumka markii loo fiiriyo dhacdada dhacday waxaaba sal u ah oo aasaas u ah nin qori sita inuu gaari ka soo degay gaarigii la rabay inuu istaago oo u hoggaansamo ama uu cabsoodo wuxuu bilaabay inuu gaarigii xawli ku socdo ninka hadduu ilaahay ku roon yahay lagu tilmaamayo inuu gaariga ka soo degayna gaariga ku dhaco rasaasna aysaas ku baxdo warqadda isbitaalka warqadda isbitaalka hadday muujinayso in firir oo ku dhacay waa xabada laamiyeeri ku dhacay waay firir waa naqaanaa qori aa ka ah xabadiisa firir ma noqoto baaraha kiiskana ma tilmaamin xafiiska xeer ilaalintana soo ma ogin firirka xaguu ka imaanaa marka firirka wuxuu ka imaan karaa xabad gaariga ku dhacday ee firirtay ee gaartay marxuumka laakiin markaan fiirinay sawirka markaan aragnay dhibka dhacay waa xabad kaga dhacday marxuumka dhinaca midigta isha korkeeda xabadaas ayada ah dhacdada inta ka dhacday ee aan racfaanka ka soo qaadanay waa dhacdo aanan u baahnayn
إن حكمكي محكمة تضوي تومنك بشي تضوبات أي كسو صارتي إنو جيستي فل دل أه أسيق دل توقش اللغو حكومي وحي موجي نيسا إن أنا لهينين عليسكا أسيق أه برسيجركا هادا لماري إيه هاب راعا لماري نه لو مري وحان كالون عدينينا عديمان هاينا إن أحمد أوسن كر الدين حبادة مرحومكا وحانو كسو قد بينينا قبا قبا دينا أبو كات ورسما نسو قد بين دونو محكمة دواء ما هاد سنتاي سياس دراديد وحا محكمة دا شرفت لكا عطسانا يا أنا سوق من قبيني كو ما داما باريه كيسكا أو إيادا لغود لسي أو لف نبركا أو شيغا يايو حباد دا عيد دا جيسيتا إني ساهين قتاتو عيد كلا أي تاي مجع عيدان أو شيغا ما داما ورقادة لمشارا أي كم موقت حباد دا ويتشيغا أو غطالو دكتور كنا أولي حباد الله لنتا وحباد ويتشيغا أو غطالو ما دام ورقدها لغا قري وح قرال اه او انا جيستا اه اي سنجرين وربحين اي بحيان وربحين تدوا قرانتا وين هاي سامح كمادو لكن انا جيستي الاعتراف بالذنب يالدها قرال مارك قرال اه انا جيستي اه ما دام او سنجرين ما دام ورقدها قشرها لباري اما قريا لباري او كو عدينا اي فالك قتاتو اي سنجرين وعام محكمادو سرفت لك عصانية عدالته وقت بدن الجلسه جهدنا وي جلسه محكمتنا وا لوغه برت اني كيس سي فويدا marka hore hadu maxkamada ku soo dhaafay inay waqti gelisay waxa maxkamada ku codsanayna inay si fiican u dhuuxdo waqtina geliso ee sanahaasna falka 434 ay ka bariyeesho maxkamaduna waa mahasantay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mudra gudoomiye marka anigo difaaca abukaatiyasha la qaba waxaan marka koobaad codsanayaa sida uu qabo qodobka 217 ee eedaysane farxaan aada xukuumana farxaan aada nuur cilmi rafcaan muu soo qaadan ee wuxuu soo raacayaa qodobka 217 faqradiisa labaad ayuu ku qasbanaanaya in uu rafcaanka qayb ka noqdo madama isaga dhacdadan dilkaana qayb uu ka yareeyo ficilka uu joogay maxkamada darajada koowaad ee 3 sano ku xukuntay isaga waxaan u codsanayaa in xukumkaasi laga fududeeyo maadaama dib u geystay aysan jirinin askar la noorna uu ahaa oo hadda maxkamada horteeda uu ka sheegay inuu askari ahayn ee uu askartii iska la socday ama canshuur qaadahaana uu la socdo ama uu suugaana uu la socdo in maxkamadu xukunkaasi 3 sano uu ku culusiyay ay maxkamadu ka jabiso oo uga naxariisato oo hoos geyso sidoo kale tood madama dhacda ay dhacday wakiilinteeda darajadii koobaadna aysan u kas ay wax u dilinin haddana ay sheegeen u kas inaysan wax u dilin in xabad rideen ay sheegeen natiijada xabadihii ay rideen oo dhimashadaan ay ka soo baxday xogaalba aysan ka ahayn waxaan maxkamada sharafta ka codsanayaa anoo soo gaabinaya inay xukunkii hore ay jibiso oo 434 ah maadaama qasdi shakhsi oo cad ay isan jirinin ay ugu beddesho diyo maxkamaddu waa maasanta su'aasha aan ku idiicay tahay gaariga ma lagu horjaray waa lagu horjaraa gaariga axmed ma lagu furay gaariga markii oo ninkaas ku dhacay axbado oo ku riday ninkaan abdiga codsiga soo jeeda maxaa codsanay oo maxkamad ka codsanay waxaan maxkamaddu sharaf tala ka codsanayaa maadaama asgiri la noolahay inay xornimadii dib u siiso haddii dambi la dambi la u qaado waxaan codsanaa maadaama aan maxkamaddu inaan xurriyadeeda helo aan ka codsanaa codsigayga wuxuu yahay in kiiska aad si fiican loo eego laguna daro isheedi meesha ay ka baxday dal iyo dibadba kaga adeego Fiisa kaarka Salaam Somali Bank Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.